magaaladan aniga galabtii u dambeysay dadku dagaal ku qabsaday baan ahaa oo ka tagay muddo 3 sano iyo dhowr bilood aan ka maqnaa maanta ilaahay baa igu soo celiyay dadaal badan oo dawladda federaalka gashay dawladda maamul goboleedka galmudug ciidamada deegaanka macawisleyda daraawishta galmudug ciidanka dawladda federaalka ah marka maanta guul baan taaganahay dib u dhac walbana waa yimaada maalinteeda muddan dib u dhac nagu dhacay markii qawaarishta qaraxdeeda la soo haweysanays xoogaa dib u dhac nagu dhacay bayna soo haweysteen maan maran iska bixin leen anagu go'aankayga ku soo baxnay ahayd haddana ilaahay waana dhaafiyay shartoodii inta dhiman ummadda soomaaliya waa rucba ilaahay ka dulqaado waxaan rabaa hay-adaha samafalka oo ka shaqeeya galmudug inay la soo gaaraan mucaawino degdeg ah halkan emergency waan waxay leeyihin meelaha qaarkood ma tegi karno waa ognahay hay-adaha gaalka ay ka shaqeeya xaarxaar ma dhaafaan mashaariicda loogu talagalay galmudug ama gobolka mudug meelihii loogu talagalay lama geeyo hadda waxaa la rabaa gobolmeed deegaamada la xoreeyey oo dhan in lasoo kor istaago anigu waxaan ahay senator afarta senator ka mid a waxaan qaabilsana maamul goboleedyada ka yeeli mayna hay-ad walbo inay dadka ku takrifasho oo wixii loogu soo dhibo ay meel dhexa ku bixiso hay-ad walbo waa la xisaabtamaynaa xafiisyadoodaan tegaynaa donoriskaan u tegaynaa wool bankigaan u tegaynaa mashaariicdii loogu talagalay deegaan walba hadday iskool tahay iyo hadday ceel tahay hadday isbitaal tahay inay heshaa laga rabaa ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees